sultan abdulaziz maxamed saciid gaahnuug iyo sidoo kale xildhibaan maxamed faarax axmed ayaa madaxweynaha somaliland ku hambaliyey mudane muuse biixi cabdi magacaabista wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale beeraha oo ay ka deegaan ahaan isku deegaan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in wixii tabashaha ee deegaankaasi ay madaxweynaha ugu gudbin doonaan booqasho uu dhowaan ku tegayo madaxweynuhu gobolka hawd iyo deegaanada hoos yimaada. Xildhibaanadani oo uu hadalka ka hormaray xildhibaan cabdicasiis saciid maxamed gaaxnuug ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa saaka mawduucaygan wuxuu daaray inaan laba kelmadood ka nidhaahno rashafalkii uu madaxweynuhu sameeyey dhowaan ee uu ugu magacaabay beesha aan ka soo jeedna wasiirada runtii labada wasaaradoodu magacaabay waanu soo dhoweyneynaa madaxweynaha aanu ku hambalyeynaynaa qaranka somalilan muuse biixi cabdi runtii deegaanku tabashooyin badan baa jirta inkastoo halkan waa saxaafada aanaan ka wada odhan doonin haddana waxaa lagaga hadli doonaa markuu deegaankayga insha allahu booqdo dhowaan ayaa loo soo bandhigi doonaa wixii tabasho ee jira laakiin madaxweynaha maanta waxaan ku hambalyeynaynaa wasiirada reerka uu u magacaabay runtii oo ah laba wasaaradood oo miisaankeeda leh bir aanu madaxweynaha la kulanay runtii 2018-kii oonu u gudbinay cabashooyin badan annagoo ilaa 10 xildhibaana oo berigaa maca wasiiraha nala socday waxyaalihii aanu u gudbinay waxaa ka mid ahaa deegaanka in lagu daro mashruucan la yidhaaha GBLG degmada Beligweedle iyo mashaariic badan in laga fuliyo in xilal badan oo aan ku lahaan jirnay dowladii Sinaayo dibna lagu soo celiyo runtii arrintii berigaa waxaa ka fulay xogay dowladda hoose oo runtii berigaa ballan qaaday arrinkaas arrin fulay buu ahaa maantana beesha ayaa haysata xogayaha dowladda hoose Hargeysa waanan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha wasiirada uu magacaabay iyo qaar kaloo soo socdaba runtii waanu u hanweynahay inuu qaar kalena soo raaciyo insha allahu waayo reerku waa reer ballaadhan oo bari ilaa galbeed dega gobolka togdheer buu reerku degaa waxaa kaluu degaa saaxil waxaa kaluu degaa muxuu ahaa oodweyne wuxuu degaa hawd wuxuu degaa maroodo jeex marka runtii iyadoo madaxweynaha deegaankayga si fiican loogu soo dhoweyn doono oo gobolka hawd dadka ku abtirsada iyo gobollada kale inu ka soo jeednaba dad goba oo duntoodu xariir yihiin ay yihiin lagana filayo inay si wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan ay ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha markaasaa lagaga hadli doonaa wixii tabashooyin insha allahu laakiin maanta arrinteedu waxay daaran tahay inaan u hambalyeyno madaxweynaha xilalka labada wasiir wasiiradana insha allahu waan la shaqayn doonaa tadoorashada iyo kambeynkeedana xilligeeda laga hadli doonaa insha allahu waxaan buusaa ka daaran yahay aan midiyaha marinaynaa inaanu hambalyeyno wasiirada cusub ee uu beesha u magacaabay madaxweyne muuse biixi cabdi sidaa uu xildhibaankiiga horreeyay sheegayna way jiraan tabasho weli muu dhammaynino xaggan bariga weli dhiishkiisu xaggayagan bariga muu soo eegin oo aan ka soo jeeda anigu waanu ka sugaynaa laakiin waanu u saabtumaynaa wixii intaa dhaafsisanna dee fadhiga aan kaga hadlaynaa markaa uu beligubad la yimaado haddii ilaahay ka dhigo markaas waanu hambalyeynaynaa wixii tabashaana si qurux badan oo fadhiga aan ka yeelan doonaa gobolka hawdna waa lagu soo dhoweyn doonaa waanu kala shaqayn doonaa wasiirada iyo madaxweynahaba dadka reer soomaali dadka reer gobolka hawd degaana waa dad sidaa u sheegay xildhibaanku dad xariir ah oo maxaanku dhahdaa qiimeynaya waa qeexiga jira intaasunbay saaka ahayd ujeedka iyagu inaanu hambalyeyno wasiirada waana salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.